ka soo kala jeeda gobollada Soomaaliya mudug ayaa socdaal xoojinta iyo isdhexgalka bunsho ku maray magaalooyinka gubirka cagaar ee Aariska iyo Meegaagle iyo magaxna iyo Qorinaya dhammaantoodna ka soo kala jeeda isla deegaanka taas oo lagu xoojinayay labadii lagu soo gabagabeeyey Meegaagle iyo Saxdheer aa dhammaan deegaanada socdaalka xoojinta nabadda iyo isdhexgalka lagu mareeyay ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyay iyagoo lagu baaqay cidii hawshan fududaynaysay inay si laba jibaarto iyo wacyigelinta iyo shirka ka hadlay khayraalaha siiyo wax fiican bay sheegeen marka labaad dhowr waxaa imaan jiray guddi raga hadda waxaa lagu soo kordhiyey haween guddi haweena waxaana ka liftay muhiimadda waxay tahay colaadda iyo nabaddaba dumarka ayaa dhibin kara shidina kara marka waa laga maarmi waayey xaqiiqdan ayagaa runta dhabta ka sheega in la sii badiyo maaha laga mala yaraynayo intanay ku jiraan haddeer wixii nabaddii inay dhab tahay iyo in kalaan u soconna waxaanu idiin baarinaa inaa waxaan laga shaqaynayaa dabkeeda ka tahay iyo inay dhaleer tahay in daliil la sheego oo waxaan meesha u dhimay qof walowba wixii aad og tahay ee nabadda jibinaya caqabad ku ah inaad qarisid maaha saa inagaga filan haddaynu nahay dadka islaamka ee halka isugu yimi ee u socda nabadda labada beelood marka xiga waxaan soo dhaweynayaa dadka qalqaaliyey in labada beelood isu yimaadaan dhallinyaradooda odayaashooda islaamahooda iyo wixii la mid a iyaga oo horey isugu tegi jiray ilaa shirkii Meegaagle dhowr meelood oo la magacaabay haddii mid qorishitaa mid qorishita u yimaado awalna wax ka dhexeeyeen wa isku dhacayaan taa lafteeda horta waxaa loo baahan yahay in laga warhayaa oo la ilaaliyaa hadda anigu waxaan joogo muddo aan badnayn gacanta wax badan baa ka imanaya oo hal yidhaaha geel anu waxay sameeyeen ma maqal laakiin rabbi ka soo fushay weeye ilaahay baan u mahadnaqaynaa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin ilaahayna waxaan ka baryaynaa intaas iyo wax ka sii fiican inuu noo sii fuliyo ilaa iyo dhimashada iyadaba ilaa iyo dhaqanka iyaga dambe loomadu caruurtay wax u tabcataayo innagu keligeen iskama nihina nin walba ilmihiisa waxaa maqli jiray labaatan sano xoogaadaa cuntaa labaatan sano waxaa cuntaa walba waxaas odayaasha iga badiye labaatan un wejiga aabbahaba cuntaa baa ku jirjiray qofku haddee lixdan ba ku gaaran waa iska tegi taas waxaa la rabaa nin walba ilmaha hadda wuxuu sameeyo kii xumaan sameeyo midda guud waa laysaga dhex dhuman karaa laakiin midda gaargaarka ah oo ama qofkii qof cidla ugu yimid awalta ku wax yeelay ama midkii dambe oo sameeyo hebel baa la odhanaya laakiin taa kaleeto waa cir meel kasta ka da-ayo maalintaa keliya waa la dhuman karaa nabadgelyada ee guddida ee nabadda loo soo wakiishaya waxaanu ku mahadinaynaa socodka iyo sadcaalka ay noogu yimaadeen annaguna sidoo kale baanu ku boorinaynaa daanu nahay reer gumburg annagu waxaan nahay guddiga badbaado qaran ahna guddiga nabadaynta labada beelood ee walaalaha ah isku dhiigga isku dhaqanka ah meel wada xoolahoodaysan dhaxal ka lahayn xoolahu dhaxal ma leh waxa weeye dadkii hore waxay dhihi jireen warcaa wax gee ku hoynaa reer hebel ma gaarnaa dadka haddaana waxaa la leeyahay waabaa waxaas dhacan looma baahna annaga waxaan rabnaa inaan higsano iyo kuwa qorilay iyo kuwa saxdheerba soo dhawaadaanu leenahay intaa ka bacdi yaantii hore waxaan ahaa anigu raggii dhulka marayadoo wixii lagu ballamay oo dhan wax ka ogaa baan ahaa waxyaalo badan baan ogahay oo sidii loogu ballamay aan u fulin waxaa ka mid a waxay ahayd hubka in la dhigo waxay ahayd baadida maqan haddii baadidu baxsato dadku inuu guddigu ka shaqeeyo oo la wada hadlo oo wixii baadiya oo maqan guddigu soo celiyo dhinac kastoo ay tagaan qori dambe oo lala marayo dadka dhexdiisa inaanay dhicin sidaasaa ballantii hore ahayd waxaan ogahay xagga iyaga qoryo badan oo geela lagu doonayo inay suuqa galeen oo gumbur tageen oo qorilay tageen oo caro badan mareen ballantuna sidaa ma ahayn badan yahay noo imaanmayn ragga iyaga guddiga ah walaalaha iyo waxaanu leenahay raalli horta taa ka ahaado oo wax yacani ogaan la-aan u dhacay weeye goobtan aynu wada joogno
مجالة عرس بعد السلام أنا جو وحنو نهاي وفت العيدين تمي وحنو صعنا هذا في جو نبتقليه أنا نقول بمدن بعوج شرته قفي نبتقليه دني وجوشرين مشرتو السلام وحوي النواد هدا اللي هلين نقول لي مشرتو وحبرش مشرتو محي هيدا عافي من مشرو وحد تير ككواد محي هيدا السلام كا وهرمركو جارا ما لقونا لان كرا ما لقونا لان كرا وحوي وانا بده نواد هدا اللي هلين نقول لي مشرتو دب مال كودي يا دقالو هودي يا مسكح هودي انت بوهري يجينا وحنا لنا إله كابال مريم سبحانه وتعالى دتك نبدا كسو شقيي كسو الطبعي نبدا كحرن تيم مي جاقلة دتك كسو شقيي اسمه وجوه ريان جورتي ذا لبدا بيروت كحجين وحنا لنا إله كابال مريم سبحانه وتعالى انت دقالها كوب حسي يا انت كغيب قادتي إلهي وحول لنا مساك حسناتك وقدر سبحانه وتعالى انت امرك اللي قصه وقدبه وعلينا يرقذ سعون يسي عمر محمود يرقذ بهر السمين اللي سعوتي لابد بكسر دوادة ديغان كقريلي خضر محمد عبدي تيفي قاعد عمي قابد عز 24 تيفي مغارد الله سنوات